kusoo dhawaada warka fiidnimoaalinsidamidii fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa fiidnimo talaada ay soo galayso isniinna ay ka baxayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi a weerar culus oo ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho islamarkaasna rag shabaabnimo u xirnaa ayaa inay hub heleen islamarkaasna xasuuq ba-an halkaasi ka geystay si kastaba ha ahaatee saacado badan ayaa weerar xoogan halkaasi ka dhacayay sida ay hubka ku heleen maxaabiista shabaab iyo wararkii ugu dambeeyey xabsiga dhexe ayaa kasoo baxaya wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalka ka dhex socday xabsiga dhexe ee xamar ayaa sheegaya in la toogtay qaar ka mid ah maxaabiistii ka dhex dagaalamaysay xabsiga ee shabaabka ahaa sida laga soo xigtay saraakiisha ka tirsan ciidamada ammaanka kooxda ka dhex dagaalamaysay xabsiga waxay adeegsanayeen bastoolada iyo bambooyin gacmeedka islamarkaasina qoryaha fudud sidoo kale waxay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka in la toogtay qaar ka mid ah ciidamadii ilaalada ka ahaa xabsiga dhexe ee shabaabka markii ay soo weerareen ay toogteen saraakiil halkaasi ku sugnaay maxaabiista ayaa la aaminsan yahay inay ugu xirnaayeen xabsiga dhexe inay ka tirsan yihiin ururka al-shabaab sargaal ka tirsan laamaha amniga oo magaciisa codsaday in aan la sheegin ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa afar ka tirsan maxaabiista oo xukun al-shabaabnimo ay weerarkani ku lug leeyihiin islamarkaasina ay weli xabsiga ka dhex dagaalamayeen in muddo ah islamarkaasina lasoo afjaray maxaabiista ka tirsan ururka al-shabaab ee ka dhex dagaalamaya xabsiga dhexe ayaa la sheegay inay markii hore gacanta ku dhigeen qoryaha fudfudud kadibna ay sidaasi ku bilaabatay israsaasaynta iyadoo markii dambe ay maxaabiista dagaalamaysay bilaabeen inay isticmaalaan bambaanada gacanta laga tuuray islamarkaasina qarxyo watay wararku waxay intaasi ku darayaan in weerarka uu ka socdo qayb xabsiga dhexe ama uu ka dhacay xabsiga dhexe ee ku xiran yihiin maxaabiista ku xukuman xabsi daa'inka ciidamada ilaalada xabsiga ee asluubta iyo kuwa kale oo booliis ah ayaa in badan la tacaalaya soo afjaridda weerarkaasi islamarkaasina maara waayey waxaa jira khasaare xoog leh oo ka dhashay weerarkaasi kuwaasi oo soo gaaray maxaabiis ku xiran xabsiga dadka shacabka ahi iyo ciidamadii dagaalamayey sidoo kale maxaabiista qaar ayaa la sheegay inay ka baxsadeen xabsiga iyagoo ka faa'iidaysanayay dagaalkii cuslaa xabsiga ka dhex bilowday isla wararkii ayaan ku jurnaahay wararkii ugu dambeeyey weerarkii ka socday gudaha xabsiga dhexe oo lasoo afjaray iyo khasaaro culus oo halkaasi ka dhashay wararkii ugu dambeeyey oo kala duwan ayaa kasoo baxaya qaabka uu dhacay iyo waqtigii lasoo afjaray qaar ka mid a maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee xamar gaar ahaan kuwa loo xukumay kamid ahaanshaha al-shabaab iyo falal amni darro kuna xukumnaa xabsiyo dhaadheer ayaa galabta waxa ay suurto gashay inay gacanta ku dhigaan hubka ay gudaha xabsiga ka dhex bilaabeen weerar toos ah oo risaas xooggan ayay fureen kooxda uu hubka gacanta u galay oo tiro ahaan ku dhowaa 10 qofood sida aan xogta ku helaynay sida aan ka soo xiganay ilo dhanka ammaanka ah ayaa dagaal la galay ciidamada asluubta ee ilaalada ka ahayd xabsiga dhexe ee xamar magaalada muqdisho waxaana dhex maray dagaal saacado qaatay oo soo gaaray ilaa 7 fiidnimo ee caawa ciidamo ka tirsan booliiska soomaaliya oo goor dambe gaaray xabsiga dhexe ayaa ku guulaystay inay soo afjaraan gabagabeeyaan weerarkaasi saacadaha qaatay waxayna toogteen 4 ka mid ahi dableydii dagaalka bilowday oo ka tirsanaa ururka al-shabaab islamarkaasina shabaabnimo u xirnaa sidoo kale saraakiil ka tirsan booliiska soomaaliya ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay 2 ka mid ahi raggii dagaalamayay oo dhaawac ahi mid ka mid ahi raggii ka dhex dagaalamaya xabsiga waxaa u suuro gashay inuu baxsado wuxuuna degadda weyn ee magaalada muqdisho horteeda ku dilay darawal mooto bajaaj oo shacab ahay isagoo halkaasi si xoog ah ugu sii kaxaystay mootadii uu ku baxsaday islamarkaasina gebi ahaanba u baxsaday sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil sarsare xubnaha ka dhex dagaalamaya xabsiga kuma jiraan shabaabkii ku xukumnaa dilka balse waxay u dabnaayeen kuwa ku xukumnaa xabsi daa'in cimrigaa ha ku furto iyo xabsiyo dhaadheer shaki badan ayaa ku gadaaman sida kooxdani ay hubka ku helayso wararka qaar ayaa sheegaya in maxaabiista dagaalantay hubka loo dusiyey halka warar kalena ay sheegayaan in markii hore ay gacanta ku dhigeen qori uu lahaa mid ka mid ah askarta ilaalada xabsiga dhexe ee muqdisho kadibna ay xoog ku furteen hub kale iyaga oo xitaa dagaalka u adeegsaday bambaanooyin gacanta laga tuuro saraakiisha qaar warbaahinta la hadashay oo dalbaday in magacyadooda aanan warbaahinta loo adeegsanin ayaa sidoo kale lasoo xiganayaa in kooxdani ay toogasho ku dileen qaar ka mid ah askartii ilaalada xabsiga dhexe ee asluubta kuwaasi oo goobta ku sugnaa xilligii oo weerarka dhacayay xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho waxaa ku xiran maxaabiis xukuno kala duwan oo ay ku dhaceen kuwaasi oo qaarkood loo haysto urur al-shabaabnimo laguna kala xukumay dil toogasho ah xabsi daa'in iyo xarig sannado badan oo qaadanaya marar badan oo hore waxay khuburo dhanka ammaanka ahay ka digeen in khataro badan ay ka imaan karto haddii hal goob lagu wada xiro
dadka xukunada madaniga ay ku dhaceen iyo kuwa u xiran falalka argagixinimada. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahina kama bixin sida qaar ka mid ah maxaabiista xabsiga dhexe ay ugu suurto gashay in hub ay ku dagaalamaan uu gacanta u galo, waxaase la filayaa in dhowaan uu warka ka soo baxo qaabkii ay gacanta ugu gashay. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawaca ee ka dhacay dagaalkii gudaha xabsiga dhexe ee ku dhex maray ciidamada ilaalada xabsiga iyo xubno ka mid ah maxaabiista Al-Shabaabnimo oo u xirnaa islamarkaasina gacanta u galay hub. Afhayeenka waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen inay toogtaan 4 xubnood oo ka mid ahay kuwa weerarka bilaabay, islamarkaasina xaaladda xabsiga dhexe ay haatan degan tahay ay tahay mid aad u wanaagsan. Sidoo kale, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan waxa uu sheegay in uu jiro khasaaro, dhimasho iyo dhaawac ah oo soo gaaray shacab iyo askar, walow uusan bixin faahfaahin intaasi ka badan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la yaab leh ama laga sugayaa saraakiisha ammaanka qaabkii ay hubka u heleen ciidamadii Al-Shabaab ee ku xirnaa halkaasi. Waxaa kaloo nasiib darro ahi rag argagixisanimo u xiran iyo dad caadi ah xukunna sugaya ama xukun caadi ah ama nin tuug ah waxa lagu soo qabtay inay meel kuwada xiran yihiin, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya jawaabahaasi laga sugayo. Madaxweyne farmaajo oo damacsan arrin culus ka hor ra-iisul wasaaraha cusub oo soo magacaabi doona, isla markaasina waxaa la sheegayaa in dowladda Qatar ay gadaal ka riixayso qorshaha waqti kororsiga uu doonayo madaxweyne farmaajo. Wabsayd caalami ah ayaa kashifay sida uu qoray wargeyska caanka ah ee lagu magacaabo Al Ayn Al Qabariya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo ayaa wada qorshihii u dambeeyey ee muddo kororsiga. Wargeyska ayaa ku soo warramaya in qorshahaasi la rabo in la fuliyo ka hor magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee la filayo in lagu dhawaaqo. Warbixinta wargeyska ayaa waxaa lagu sheegay in qorshahaasi ay gadaal ka riixayso dowladda Qatar, waxaana ciwaan loogu dhigay isaga oo adeegsanaya muddo kororsi farmaajo oo ku gubaya Soomaaliya maalgelinta Qatar ayaa ciwaan loogu dhigay. Sidoo kale, wargeyska Al Ayn Al Qabariya ayaa shaaciyay xubnaha madaxda ah ee arrintaasi ku gacansiinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waxaana kala yihiin sida warbixinta lagu sheegay: 1. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar Kusimaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. 2. Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ku-xigeenkiisa 1aad Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muudey iyo Khadiija Maxamed Diiri oo ah siixayaha wasiirka dhallinyarada ciyaaraha. Al-Qabariya ayaa intaa ku daray in damaca uu yahay in muddo kordhinta ay noqoto ugu yaraan 2 sano si dib loogu dhigo doorashada dalka, islamarkaasina ay gaarsiiyaan doorasho qof fiicod ahi. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyada oo horay hoggaanka xisbiyada mucaaradka dalka ay uga digeen in la sameeyo muddo kororsi si marmarsiiyo loogu dhigto daruufaha dalka ka jira, islamarkaasina marnaba aysan ogolaan doonin. Si kastaba ha ahaatee, haddii uu madaxweyne farmaajo arrintaasi ku dhaqaaqo ama qof ha adeegsado ama yuusan adeegsanine, dalka waxa uu galayaa qalalaaso siyaasadeed iyo amni darro, islamarkaasina waxaa meesha ka bixaysa dowladnimada dalka maadaama maamul goboleedyada iyo mucaaradka ugu waaweyn ay gebi ahaanba ka soo horjeedaan in waqti loogu daro madaxweyne farmaajo iyo baarlamaanka. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inta sano oo ay qaadan karto soo saarista shidaalka dalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay saadaalisay muddada ay qaadan karto soo saarista shidaalka dalka ee badda, taasi oo ay ku sheegtay 6 ilaa 7 sano oo qura. Guddoomiyaha hay-adda batroolka ahna madaxa fulinta Ibraahim Cali Xuseen ayaa sheegay in qorshaha ay u dejiyeen soo saarista shidaalka dalka uu wareegiisii 1aad uu bilowday 4 bisha Agoosto oo bishan aynu ku jirno. Ibraahim oo u warramayay The African Reporter ayaa si cad u sheegay in Soomaaliya ay faa'iido dhan $40 ay ka heli doonto fuustadii, isagoona hoosta ka xariiqay in wareegga 1aad ee furmaya uu soo afmeermi doono bisha Maarso ee sanadka 2021. Maalmaha soo aadan waxaa soo saari doonaa shuruudaha heshiiska, kaasi oo noqon doona mid soo jiita dhanka canshuurta iyo shirkadaha boqortooyooyinka, ayuu yiri guddoomiye Ibraahim Xuseen. Ibraahim ayaa rumaysan in shidaalka oo xilligaani lasoo saaro uu wax badan ka bedelayo dhaqaale xumida dalka ka jirta ee Soomaaliya, inkastoo uu bannaanka keenay walaac uu ka qabo in heshiis loo dhan yahay laga gaaro kheyraadka dalka. COVID-19 ma ahan wax abid sii jiraya shirkadaha shidaalka, waxaan filayaa in ay miisaaniyadda ku darsan doonaan soo saarista shidaalka Soomaaliya uu sidaasina noogu fuli doono qorshaheena, ayuu yiri.
dowladda federaalka ayaa dhowaan meel marisay heshiiska batroolka si dardar cusub loo geliyo xaraashka shidaalka Soomaaliya xilli uu dalka marayo marxalad kala guur ahi isla markaasina uu ka jiro jahwareer siyaasadeed. Dhinaca kale, ciidamada danab oo howlgallo ku dilay cismaan gaab iyo ilaalo la socday, ciidamada xoogga dalka ayaa shaaciyay inay dileen madaxa Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Awdheegle, Mubaarak iyo Daarussalaam ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida uu warbaahinta u xaqiijiyay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cismaan Gaab ayaa lagu dilay howlgallo ciidan oo ka dhacay duleedka deegaanka Awdheegle. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Odawa Yuusuf Raaga ayaa sheegay in howlgalka ay ciidanka xoogga dalka ka sameeyeen duleedka Awdheegle ay ku dileen madaxii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Awdheegle, Mubaarak iyo Daarussalaam. Jeneraal Odawa Yuusuf Raage ayaa intaasi ku daray in sidoo kale lala dilay ninkaasi rag ka tirsanaa ilaaladiisa, wuxuuna xusay in ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baacsanayaan ururka Al-Shabaab, sida uu yiri, inta ay ciribtirayaan dalka oo dhan ka ciribtirayaan, isla markaasina gebi ahaanba lasoo afjari doono ururka Al-Shabaab.